horta mid haddaas tiraahdo dan yara oo u baahan maanta in wax loo qabto soo wareyso, ها taa dan yarta ah marka horta waxay ku odhanaysaa maxaad yahaysaa? Ta way ganacsatada ah ee isleedahay bal ee ganacsi yar bay haysaayey bal dadka kale wax baan haysan, ha ku daydaan ciddii wax u qaban kartana ha u qabatay wareysaad istiraahdana. هاي waxay odhanaysaa wareysigan ku siiyey ها maxaad i siinaysaa wax هادي gabadh baad wareysays odhanaysaa ama madax oo sidan oo waxno sankay ka hadlaysaa. Hadday doonto way ku ogolaataa, way ku ballamineysaa, way kaaga baxaysaa, telefoonkaa kaa qabanayso. Inta ugu badan qaarkood baa jira, laakiin qaar waxaa jira ku sharfaya iyaga laftirkooda, laysku wada dare oo iyagu markaad la hadasho saadadu qaraaxdo kaa qabanaya, ballantana kuu qabanaya. Waxaaba ka mid a haddaan ku sharfaya aan soo qaado Shukri Xaaji Bandar wasiirka wasiiradaasi, deegaanka, haddii ay kula ballanto taymkay kula ballanto, idinma sii geleyso xafiiskeeda, qofka ay la ballantaa soo gelaya.